maanta waxaan u qabsoomay shir ka dhacay madaxtooyada Puntland shirkaas oo ku saabsanaa sidii dadadka iyo arinta qatarta oo ka jirta gaalka ay loogu qareemi lahaa hay'adaha ka howlgala Puntland ayaa runtii madaxweynuhu shir ugu yeeray waxaana lala wadaagay dhibaatada ka jirta gaalka ay oo ay dadku sababeen saalo socotaana gaalka iyo bisha afarteeda waxa ka daay roob culus oo sababay dadad runtii magaalada halis ku keenay xaruuntii dawladda oo dhan haday aan lahayd goobo isbitaal haday aan lahayd goobo caafimaad waxbarasho hada dawladda weli inta waxa harqiyay dad runtii dadweynaha iyo dawladda waa ka howlgaleen laakiin baaxadda meesha taala culuskeedu arinta meesha taala waa wax ka xoog badan oo u baahan in la iska kaashado hada oo aan dhowr jeer hore la kulanayna runtii waxaan hadda dib loogu celiyay oo loogu sheegay sida ay u howlgeli lahaayeen waxay resource hayaana wana la wadaageen taas anaguna aan ku baraarujinay inay degdeg ka dhigaan oo arinta gaalka ay tahay arrin urgent ah waxaan rajeynayaa cid kasta oo wax ka qaban karta oo daraynaysa masiibadaas dad ku keenay wax ka qabato inay u istaagto la iskana kaashado sida arintaas wax looga qaban lahaa